واك يا استاذ حسبك وضني الديوان محمد ديو بروفيسور سلامان قوليد صاحبك على شومبا وزيرك هوري امباستر ايو مدحضة شركة دمانتي وادي السلامة يا ايه مرت شرفتك علي دمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقو هرين وعنوهم بليني يا شركة السقل شد شريطة من قوردة كسو وريكتي أساس كودي أو عوال كانوا حفلة وانا أكسن وصفي عن لوسي وقاسي مهير سراغو سوقة وقابلني نحن لي هاي ومبروك جوشا إيو هرمر كاسة ميسين ويدك هم بليانينا إذن كي يدل كبا وحتر إيو وناك بيوتا تمسنا كو هرانو تبن قوري دينا وانشو إيو جرين بلاسا لود إيو بريغان دي ويكسي شان سنة كدب وهرق مر بضان بيسي سميس بركا انتي ما هوا قرائن شركة دو دي فايدة هالشي لكن هذه يتشير شركة دو مركا اي هرمر سميان waxay ka turjumaan in dalku dhaqaalihiisu korayo dad arta shirkada kacaya oo dumayna khasaaro bayna dhaqaaliba burburaya dad arta shirkada kacaya oo macaash iyo shaqaalo badan iyo oo dakhligoodu badan iyo dhaqaalood badan iyo waa dalkiiba kubcaya marka dawladda qorna laga meegay waxa laga yeegay kimaniyada iyo shirkadaha iyo private sectors kana waa laga yeegay ka way idinka hambalyeenina ujeeddada ugu weyn ee aan runtii aan aad ugu farxay halkana aanu imi waxa weeyaan shaqaalaha waa la sheegay 300 oo shaqaalaha kimbini somaliland 300 oo qof oo shaqaale u shaqeeyaan oo 300 oo family iyo umada inta laga ay ku sii xiran tahay wuxuu mudan yahay in loo hambalyeeyo la dhiri geliyo la taageero oo shaqaalaha inta la sameeyay taas markaa runtii aan u aad iyo aad u faraxsanahay waxaan markaa oran lahaa kanbiniga waxa ugu weyn ee aad ilaashataa noqoto shaqaalaha waayo Soomaalidu hore nin baa yiri waxaan arkay buu yiri geel boqolaha kadina kadin baa ilaahay boqolka geel oo 10 halaad ku socda iyo 10 halaad oo kadin ku socda oo saado aragtay baa leeyo dadkii la joogay gacanta ku hayay oo ninka wadaaga ahaa xoolaha lahaa bal midna caruurtiisii iyo ehelkiisii dadkii gacanta ugu hayay baan eego sidee u dhaqayaan sidee u tabcayaan sidee u dadaalayaan sidee u waraabinayaan sidee u daajinayaan dabadna geela soo boqolba ku socda ka boqolka ah waxa la wax gacanta ku hayay caruurtiisii ehelkiisii u dayacayaan dhowr sano kadib 10 buu ku noqonayaa markaas aan suul waxaan arkay kadin geelo 10 ku socday iyo 10 geelo 100 ku socda marka hadda shaqaalaha ku taabtaan wax badan gelisaan dhaqaalaha u hurtaan hantidooda family-gooda iyo qoysaskooda ka warhaysaan caafimaadkooda iyo ka warhaysaan dhiri gelisaan inta ay ka badan baa si macaashisa taayada ku xisaabtama dhinaca sagal jadna ee malaa'imka kimbaliyada dhexe dhaafiyo malaa'a xagga sare u socdaa malaa'a wuxuu 300 oo shaqaalaha weel rimid malaa'a xagga shaqaalaha adaba ka dardar roon marka Soomaaliland la yimaado adiyada oo dhan imika kimbaliyada dhexe aad u dhiri gelisaa marka in hore loo mariyo oo dee kimbaliyada oo inagu dhaan la fakaskarayna kuwa yar sare loo soo kiciyana waa waxa ay dawladuhu ku shaqeeyaan imika ee boolisiga dawladaha inaguna kuwaas un baynu la midnahay waa la isu fiirsadaa inagu had iyo jeer tiradeenna malaa yaro kimaniga yar macaasha carabka ku badanay sagal jadna kuwa carab ku badan yahay ka mid tahay marka iyana waxaan odhan lahaa maxamed yuusuf aar iyo sheekh cabdiraxmaan dheerabaad baa loo hadalhayaa yoolka idin haysta waa garanaysaano madaxweynaha idin adeeraha iska adkaysta nimba sheekh cabdiraxmaan dheerana waxaad arkaysaa nin waraysanayo oo leh maxaad waxaa uga hadli weyday marka waxaan xasuustay laba sheekh baa beris qabsaday
dadna markay isqabsadeen baa mid salaad aad ugu hadli jiray laba wadaad oo reer burcaabay ahaa mid baa nafta ilaahay isugu keeno wuxuu yidhi anigu salaad dunbaad ka hadashaa wax kale miyaad aqoon buu ku yidhi saa intuu eegay buu yidhi war xajka ka hadal adigu iyo sekada iyo maxaa aniga salaaddeeda ku daba dhigay marka hadduu shii khudadka wacdiy oo dahaarada ka hadlo oo xajka ka hadlo oo yowmal qiyaamaha ka hadlo muuse bixi maag deyla lacag kuma lihidini da iskaga hadha cabdi yuusuf aarna waa u dadaalaa yar waa yar xariif marka hadduu dee galaan galbato dee shirkadihiina kalena dadaal taasuna waa taa waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan kulley siyaasad xoogaa baan tuurtuuri lahaayo mar hadday waabeeyo soo keeneen saaxiibka oo yidhaahdeen waddani u hadal halkan aanu ku foqno waxaan ku yidhaa adna jabaan ka sheekay adna chinaan ka sheekayna maanta waynu kaliyana warwareegnaa laakiin iyadoo kaftan aan ku yar darayaao beriba 2012kii markii doorashadii dowladaha hoose dhacayeene xisbiyaduna la furay ayaa habeen madaxweyne hore silaanya anigiyo waabeeya naga waraystuu yidhi ninkii faysal ka warama xaalkiisa ka waramsaan ku yidhi meel waxan ku maraya deedna wuxuu yidhi siyaasadda dalku faysal kama maaranteed ninkaa faysal waa inuu soo baxaa iminkana haddii xisbiyada la furo horta faysal uu soo baxaya dhallinyaro badan iyo dad badan iyo rag aada baa iminka markuu xafladaha yimaadee da waa aragteeno wuxuu marayaa halkii reer soomaaliland ay usoo noqon jireen markuu dee ninku xoogaa yar weynaado waa berigii hore kambiinada wuxuu ku geli jiray dhallinyarada iyo niyo blarka iyo halkaasuu marin jiray imika wuxuu idhahdaa war ragga waaweyn hala doorto marka qiso yar baa idinka sheekeynaya 2002 ayaa markii ururada la furay ayaa kulmiyo aanu furnayo waxaan u yeedhnay deegaamada iyo hargeysa iyo magaalooyinka marba qaar la casuumay markaa guddi berigaa jirto guddida ciidagale la odhan jiray rag waaweyn odayaalay ku jireenoo mahdi buubaayi ay ka mid ahaayeen iyo xaaji ina bakayle iyo odayaal noocaasoo aada u caano haddii la wada garanayo iyo rag kaloo dhallinyaraha iyo ganacsatiya ku jiraan baanu habeen casuumay tutaas waanaan tuubeed rabadaan bay ururadii baa markaasoo xisbiya lama gaadhin dabeedna waa dee ninkii odayga ahaa oo wakaasuu xisbi kulmiyaa la sameeyey dee ciidagalo nala dhisa baan mari ninkii allah u naxariistee ina bakayle in aada u caana buu ahaay oo kaftan badan oo dee dhallinyaradii iyo waayeelkii dee reer hargeysiyo dalka o dhan wada garanayaa ninkaasa hadalkii ugu horreeyey wuxuu yidhi xaaji axmedow siilaanyuu ku halqabsada hortaanu odaybaan oo de way garanaysaa saaxiibna waynu nahay buu yidhi xisbigii udubna waan yar galay oo iminka qowl baa iga dhacay buu yidhi haddii qowl iga dhacay na weyne dee dhaqdhaqaaqi kari maayeen laakiin mid baan kuu samaynayaa ciidagalaan dhex marayaa waxaan odhanayaa war ciidagal odayga haqadinina war ciidagal odayga haqadinina war ciida dabeedna wuxuu aniga intaasaa igu filan marka haddii xisbiyada la furo faysal dee war odayga haqadinina dee asalaamu calaykum waraxmatullahi